mathi taaarakaatu cno wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mida xogihii ugu dembeeyey garaar jaamac oo soo bandhigay khasaarihii somaalilan lagu gaarsiiyey dagaalkii shalay sheegayna in la xihay gebi ahaanba waddadii somalilan ciidankeeda ay sahayda soo marsiisan jireen haddii awoobayaasha ay ahaayeen kuwa guulaysan kara awoobayaasheen waa kuwii kugu qasbay in aad magan gasho ingiriiska ayuu yidhi garaad jaamac xoga dheeraad ah oo ku saabsan gooja cadde oo xilligan go'doonkii ugu xoogganaa ay ku sameeyeen ciidamada s c sc oo war kulul ka soo saartay dagaalkii shalay guulo xoogganna mar kale sheegatay somaalilan madaxweynaha maamulkaasna waxa uu weerar culus ku qaaday guud ahaanba beesha caalamka isagoo uga digay faragelin ay ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka somaalilan muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinimo jimco ah taariikhduna ay ku beegan tahay sagaaiyo tobanka bisha mey sannadka labada kun iyo saddex y labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ku hormarne dagaalkii qaraaraa ee shalay labayo tobankii io qadar shan iyo labaatan daqiiqo ilaayo xalay la ysla soo gaaray ee ka dhacay duleedyada fogfog ee magaalada laascaanood ee gobolka sool ayaa waxaa guulo xoogan ka gaaray ciidamada xaqudirarka deegaanka scc iyadoo gebi ahaanba la xiray ودادي يغوري إيه سمكاب اسكو حريسي إيه إذا سمالي لان أي سو سيسان جيرين سهيدا إيه سي قاتمو يا سي آدك هذا الشيء هذا شي هادا الحساسي او مدهوينة سمالي لان موسى بيحي عبدي شلي او كجي دي إيه دي حسكا سدي دي كمي فقاركو يالا مغالا ده هرقيسة كدعدين مدهوينة موسى بيحي وحو شيغي إنو صندقال كاستاجين كا إلا انت تاكوكا مدى سمالي لان وعادو كسوغين waan difaaciyna oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid ah xadka somalilan uu cadow soomaaliyeed uu ku jiro jabka uu doono ha sheegtee ayuu yiri afayeenka guddida soddon iyo seddexda s c cabdirasaaq falaalug oo hadalkaas daba socda waxa uu madaxweynaha somalilan ku sifeeyey shaqsi duulaan ku ah soomaali oo dhan marka laga yimaado deegaanada s c afayeen falaalug waxa uu jeediyey khudbad uu beesha caalamka ugu sheegayo in maxkamad ay soo taagto ninkan si cadaaladda loogu qaado kadib markii uu ku eedeeyey in madaxweyne muuse biixi cabdi uu yahay ciilqabe duulaan ku ah soomaali oo dhan waxaanu leenahay awalna aanu ogeen in uu yahay nin ciilqaba maantana wuxuu caddaystay ciilqabkiisii waxa uu caddaystay ciilka uu u qabo harti ciilka uu u qabo daarood iyo kan uu u qabo soomaali oo dhan waxa uu hadalkiisa sii raaciyay waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa ya in ninka la geeyo maxkamadaha cadaaladda afhayeenka ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in soomaalida kale aysan ka bixin jawaab hadalka ka soo yeeray biixi oo uu sheegay inuu aargoosi u socdo falaalug waxaa sidoo kale uu ku baaqay in dowladda federaalk soomaaliya ay ka hadasho hadalkii madaxweyne muuse biixi oo ahaa mid bannaanka usoo saaray naciybka iyo ciilka uu qabo soomaali oo dhan sida uu hadalka uu dhigay ugu dambeyn s c waxa ay sheegtay inay s c qaatumo iska difaacayaan weerar kasta oo uga yimaado somalilan waan isdifaacaynaa biixi waa cadeeyey in aanu gobolka ka tegeen ilaa askariga ugu dambeeya kaga dhinto ayuu hadalkiisa kusii daray dhinaca kale maadaama khasaaraha somalilan dagaalkii shalay ka soo gaaray aad uu u xoogaystay islamarkaana inta badan meydadkooda ay ka carareen ciidamada somalilan dhaawacyadoodana ay ka carareen maxaabiist aad u tiro badanna laga qabtay waxaa kordhay tirada askarta somalilan uga geeriyootay halkaasi iyadoo la sheegay laba boqol oo askari tiro ka badan inay weysay hub laga fotay sidoo kalena maxaabiist laga qabtay kuwaasi oo ciidamada ay gacanta ku hayaan garaad jaamac garaad cali oo ah garaadka guud ee s s c ayaa isagu waxa uu weerar culus ku qaaday somalilan wuxuuna caddeeyey in la xiray waddadii ay sahayda soo marsiisan jireen ciidamada somalilan shalay haddii aan somalilan ka baryeynay la baxa wiilashiida hadda iyagaa naga baryi doona waddo ay ka baxaan waddadiina waan xirnay ayuu yidhi garaad jaamac garaad cali haddii awoobayaal kala adkaan jiray laga hadlayo raggani waa raggii awoobayaashood ku qasbeen awoobayaasha in ay ingiriis magan u noqdaan taariikhdu waa isqori doontaa nin kastaa wixii awowgii iyo aabbihii ahaayeen baa laga dhigi doonaa ayuu yidhi garaad jaamac garaad cali oo waraysi xasaasi ah bixiyey haddii maanta laga hadlayana waa ragga aad maanta ka cadaadayso oo aad u adkaysanlaadahay xabaddooda oo aad leedahay dowlado kale iyo argagixiso baa igu soo duushay nin kastaa wuxuu ku laabanayaa wixii uu ahaan jiray ayuu yidhi waxaana loo xaqiijiyey in toban waaraad iyo siddeed ambalaas oo oog la geeyey dhaawacii dhimashona isugu jira tiradana marba marka ka dambeysa way sii kordhaysaa iyadoo waaraadyadan ay yihiin kuwa laga qaaday agagaarka goojocadde dagaalkii shalay ka dhacay duleedyada laascaanood ayaa waxaa soo qaaday ciidamada somalilan haddana isla iyaga ayuu jab ka soo gaaray dagaalkaasi kadib markii ay, -kadi -marki -ay ku fashilmeen in ay weerarkooda bartilmaameedkiisa gaaraan dagaaladan soo laablaabtay ayaa waxay yihiin dagaallo dhibaato xooggan ay ka soo gaartay dhinacyada shacab badan oo labo boqol oo kun ka badanna magaalada way isaga barakaceen muuse biixi cabdi ayaa weli waxa uu doonayaa in uu debka ku sii shido dhalinyaro aad u tiro badan oo xilligan nabad qaba islamarkaana dagaalka aan ku qanacsaneyn laakiin muuse uu ku qasbayo in ay qaadaan waddadaasi dagaalka dhinaca kale muuse biixi cabdi ayaa weerar ku qaaday beesha caalamka kadib cadaadiskii doorashada ay ugu geysteen madaxweyneha somalilan muuse biixi cabdi ayaa markii ugu horeysay si adag uga jawaabay cadaadiska ay beesha caalamka ku saarayaan qabashada doorashooyinka somalilan oo dib u dhacay madaxweyne muuse biixi wuxuu sheegay in somalilan aanay deeqaha caalamiga ah ku bedelanayn in ay taladeeda shisheeyo u gacangeliso isla markaana ay masiirkeeda ka tashanayso sida uu hadalaka uu dhigay muuse biixi oo hadal ka, ka jeediyey munaasabadda xuska siddeed iyo tobanka mey waxa uu sheegay in beesha caalamka aysan shaqo ku lahayn talada doorashooyinka somalilan waxaanu diyaar unahay oo aan u diyaar garoobaynaa doorashooyin cadowgu nagu talin maayo doorashadayada beesha caalamka doorashadayada soo faragelin mayso kama taliso sharciyaga ma farageliso ninka u qosheyana waa nacas ee dalkiisa aamini waayey ayuu yidhi sidoo kale wuxuu sheegay in dhaqaalaha doorashooyinka lagu galayo uu somalilan yaallo ayna ku filan yihiin ma aqbalayno in cid kale ay ka taliso doorashooyinka oo noogu bedelato taageero dhaqaale ayuu yidhi dhaqaalaha doorashada waxa uu yaallaa somalilan waan ku taageerayaaye taladaada iyo dhiib ma yeelayno yeeli mayno dhaqaalaha innaga isku filan oo somalilan ayaa ku filan cid kusoo xadgudbi kartana ma jirto ayuu yidhi tani ayaa micnaheedu waxay tahay hai in uu weeraray muuse bixi cabdi beesha caalamka oo dhowr jeer warbixinno ka soo saaray xaaladda xaddhaafka ah ee doorashooyinka dib u dhigaysa ee xiisadaha abuuri karta taliska hay-adda nabad sugidda i sirdoonka qaranka ee nisa oo howlgal culus qaaday ayaa gacanta ku soo dhigay agab iyo saanad ciidan oo loo waday kooxda al-shabaab kuwaasi oo laga soo dejiyey dekeda weyn ee magaalada muqdisho war-saxaafadeedka ka soo baxay nisa ayaa waxaa lagu sheegay in agabka ciidamada iyo saanado kale lagu qabtay gudaha dekedda muqdisho kuwaas oo ay sheegtay in lagusoodhqlagu soo dhex qariyey badeeco ganacsi ahaan looga soo dejiyey dekedda iyo garoonka muqdisho ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa dekeda muqdisho ku qabtay alaabo ay ciidamada isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan kuwaasi oo loo waday khawaariijta al-shabaab ayaa lagu yihay xogta sirdoonka soomaaliya ayaa intaasi ku daray in si dhow ay ula socdeen saanadan ciidan ilaa waddankii laga soo qaaday ilaa muddadii laga shaqaynayay in la keeno gudaha dalka nisa ayaa sidoo kale sheegtay inay la soctay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakad ballaaran oo kala joogay dibadda muqdisho iyo gobollada dalka si ay kooxda ugu sii gudbiyaan waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay halkaasi afar gaari oo nooca hoomeyd a oo loogu qaadi lahaa kooxda alaabtan waxay sidoo kale xustay nabad sugidda in ay ka wada shaqeeyeen soo iibinta soo rarista iyo soo dejinta kooxdan oo ganacsato qayb ay ka tahay si loo gaarsiiyo al-shabaab iyada oo dhammaantood gacanta lagu dhigay maxamed xagaa wasiirudowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka soomaaliya ayaa arrintan bayaan ka soo saaray isla markaana sheegay in dowladda ay ku guulaysatay welina howlgalka uu socdo oo lagu raad joogo shakhsiyaad kale tani waxaay dhaawac xoogan ku tahay kooxdan oo jab culus lagu gaarsiiyey furmaha dagaalka haddana qalabkan militari oo hal kontrolleer ah lagala wareegay gudaham anaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigeyntan dib uga kulmi doonno nabadgelyo